assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku sugannahay magaalada gaarisa waxaan mar kale kusoo laabanay oo soo booqannay emarkiska ibnuljazri e, waxaa uu ku yaalaa masjidka dhismaha weyn ee dhowaan laga dhisay xaafadda ingamiya ee andalus halkan waxaa wax ku barta dumar iyo ragba waxaan sidoo kale qaybtii hore idiin soo gudbinay edhalinyarta lagu baro diinta iyo culumta islaamka maantana waxaan la e, e, joognaa ee dumarka ree gaarisa kuwo hooyo ah kuwa gabdhaah kuwa oo waayeela dhammaantoodna baranaya diinta islaamka iyagu ayaan wareysan doonnaa an waxka weydiin doonnaa waqtigoodan ay usoo hureen waxbarashadooda iyo goobta ay wax ka bartaan iyo waxyaabaha lagu baro waxaanaan ku soo dhaweynayaa mikrafoonka mid ka mid a ardayada ee dhigata markiska ibnuljazari soo dhowaa walaal adoo magacaaga ku bilaabayo bal waxyar sharaxaad naga sii halkan waxa aad ku barato bismi llaahi raxmaani raxiim magacayga waa rumaan aadan axmed oo arday ka mid a ardayda masaajidka andalus en markaska ku yaala ibn ljazeri wax ka barta ardayda wax ka bartaa n ardayda annaga halkan wax ku barta ayaan nahay laba qeybood baan uwaan ka bartaa alxamdu lilah ilaah baana waafajiyey n maaa jira jamciyi khamiista gelinka horabaan ka galaa maxaa la hi jiray kutub en culumta tajwiidka iyo axkaamta qur-aanka ah n oon gerinka ora ku dhigtaa gerinka dambe oo maalmaha qaarana waxaan ku dhigtaa maxaa la dhihi jiray n farx qurxinta ama qadda ama taxsiin ulkhad waxaa loo yaqaano ayaan kudhigtaa alxamdulilaah n waqti aada muhiim noogu abuu ahaana soo maro alxamdulilaah mar walba alxamdulilah waan dhahnaa jiraan caqabado qaarkood kaa celin kara in barashadaada diinta aad wadato

magacaygu waa faadimo sahre maxamed cabdiweli halkan waxaan ka bartaa taxsiin alkhadu ilcarabiya maalmaha kale jimcii khamiistina waxaan ku bartaa axkaamu tajwiid maashaa allah aad baan ugu faraxsanahay markiskeyga ibnuljazeri aad ay uga duwan yahay ayacnii maraakista ku taalo gaarisa sababtoo ah wuxuu la yimid farqurxin aan hore loo aqoon waxaa arkaysaa gabdho macalimiin ah oon haddana fartooda aad u foolxun aad la yaabayse waxayqoryaan marka aad ay uga faaideysteen meeshaan fartana way ku barteen waxaan arkay gabdho dhahaayaan sheekha ilaahay jannada ha geeyo siduu noogu faa-iideeyey farta maasha allah aad baan ugu faraxsanahay intaaandhihi lahaa iyo inka badanbo gabadhiga horreysa a ku hadashay maasha allah aad baan ugu faraxsanay markaska waxaan rajeynaya inaan guulka gaaro ardayda ka takrjun inaan ka mid ahaado ma ii dadka xiiseeyo يعني أنت مال سوق حجر قبل أنت إمادان لو برد إكتان كدي بنك بحان أنا وحنجي على مشان بلاو إني هدف ككينو قبلها كلنا حاو باخيا إني كيف إذا استم فرصة قالي آه يعني سدح بلود ويعني وح كارسير أو ص إن إن مدة وإنا كيف إذا ستا أو جانس وقت جاوه رتاه دام عن متى حتى حليق إلى وأد أد وقف إذا إن شاء الله قبلها وحنو باخيا إني كيف إذا استان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته n ani magaceyga waxaa waaye farxiin maxamed n waxaana u shaqeeyaa dowlada kounti-gana waan ushaqeeya hooyana waan ahay n maaa lai jiray arday me laba meeloo kalena waan ka akhristaa meeshana fari farta qorxinteedan ka akhristaa madrasada xafsana waan akhristaa macadka rayaana carabi waan ka bartaa maamooyinka n walaalahey oo maarata guryaha joogo sidoo kale arimo badan waa sidoo hadda uu wiilka noo sheegay

kitaabka iyo sunadana annagaa noola soo dejiya cidna kaama xigto adaa iskaleh ilaah kugusoo dejiye cid inaad wareysato ood daba farisato markastaqof load kesnefwaka fiican adigoo maramsare iaa yeelato oo aad barato wiii lagu soo dejiye oo waajib k awaajibkdinaagudtoaada bay u mahadsan yihiin sida qiimaha badan ee dumarkeenna soomaaliyeed muslimaadka ah ee sharafta badan ay uga <laughs> qayb qaateen barnaamijkani maanta aan kusoo booqanay markiskooda waxaa sidoo kale garabkayga fadhiya e mudiirka markiska ibnuljizeri isaguna aan labo ama hal su-aal weydiinayno oo ku saabsan markiskani qaabka ay u bilaabeen iyo waxyaabaha ay halkan ku baraan iyo halka uu u marayo hadda heerkooda waxbarasho ahormar soo dhowaaw mudiir kow iyo laba haddii aad waxyar ka iftiimisa markiskan iyo heerarkii aada soo marta ee markaad ardaydan iyo dumarka aad waxbareysaan idinkuna culeys intee leega aa dareenta ama idin fududa ma idinku adagtaamaasan mrka kooaad marka labaadba wxaan kalo mahad celinayaa gibdhaha baranaayo dinta slaamka yodausada daodadkasi gaasiinayo انت كدب هلكا وحويا مركز كابن الجزري للدراسات القرانيه والاجازات بالاجازات بالسند وحلو علومتا علوم تا دين تا علوم القران يا لو برتا وحلو برتا تجويد ك تصحيح التلاوة حلو برتا حفظ دين تا قران كا سيدوك وحلو برتا تحسين الخط العربي وفرق الحين هذا ما عرفتي حلقة انا فرناي كم مركز كا غيبات كا هاي غيب معلمين تا وخميس تيجي معادا كا وحاكا لوجر تا غيب تا حفدين تا قرآن كريم وحاكا لوجر تا غيب ايدنا اه تحسين وقبض العربي غيب كستو هاي لاذا هاي رق ايدو مربا وحوا يكبر مركز كا أه الحمد لله إلى نو إلى ليه مدان سو ودني إن كستو هادا حافظوك وقرآن معركة كل كرو مركز كا أنكو ديجو جيرني هادا ميل حوصي أيان معركة كفرني ومقالة أهديد لا يا كم حسن الحمد لله قالها لامات كا لام كرك إما ذي يوم يذكر قصة وطقاب كان وياه <تكلمة> مركو ويد من سيري روا وإن لا يري ريو كذلك ها مركو لو قاضا يقاب كان يتهي وين وين لا يري ريو ويا هذان بنك كلوس وجذبنا حروف تقارن وين يا كم إذا تصالحان تفير الصاد كان بين الصاد والراء qoraal ayaa ku jiro qoraalkan a in lawweyney ma in la yaryareeyo qawaacidda ugu noqonaysa saadka marka laga soo tago waa in lawayney halka waa in a weynaato qaacidada uskunayni maxaa waaye a wax kasto oo dhankan usocdo in lawaweyneeyo waay sida maarata kuan loo yaryareynayo waxaa soo raaca ashyaa yar oo dhankan usocota iyada